daawadayaal kusoo dhawaada warka galabnimo calan sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeya. Halkee ku dambeysay badda Soomaaliya? Halkee xaalku u maryaa haddaba? Kashifaad xooggan oo halis ah ayaa soo baxday dowladda Kenya oo laga warhelay inay badda Soomaaliya qaybo loo saxiixay, isla markaasina wararka ugu dambeeya ayaa soo baxay. Sidoo kale xisbiga madasha qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa afka furtay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa maqlaysaan daawada nala joog oo subscribe saar gambeelka furo daawo wararka ugu dambeeyay. Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay in dhowaan loo saxiixay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, xilli weli kiiskii badda ee hore lagu muransan yahay xalna laga gaarin, isla markaasina bisha dambe ee Juun lagu ballansan yahay. Bisha lixaad ee sanadkani waxaa la filayaa in la dhageysto dacwaddii ay Soomaaliya gudbisay sannada ka hor oo ay Kenya ugu dacwooday in baddeedii badda Soomaaliya ay boobtay. Si kastaba ha ahaatee, dacwaddaasi ayaa muddo badan soo jiidmaysay. Maxkamadda cadaaladda Heeg ee dalka Holland ayaa laba jeer oo ay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda. Waxay sabab ka dhigtay in marka ugu dambeeya bisha Juun 2020 loo qabto in qareenka Kenya ay yimaadaan, isla markaasina kusoo xaadiraan, maadaama laba mar loo baajiyey qareenada Kenya oo yiri isla markaasina qareenno cusub ayaan dalbanaynaa. Si kastaba ha ahaatee, cabsi xooggan oo ay ka qabeen in lagu guuleysanayo ayay markasta dib isku dhigeen dowladda Kenya. ila madax banaan ayaa sheegaya in badda Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland ay marto qaybo ka mid ahi Kenya u saxiixeen Kenya sida lagu arkay warqad lagu heshiiyey. Si kastaba ha ahaatee, fanaanka caanka ah ee Ilka Case oo ka mid ahaa dadkii aadka u taageersanaa Jubbaland ilaa doorashadii Axmed Madobe ku sugnaa Kismaayo ayaa waxa uu ka mid yahay dadka aadka u dhaleeceeyey qorshaha Jubbaland iyo badda ay Kenya u saxiixday, isla markaasina maadaama fanaanka uu goobjoog ka ahaa heshiisyadii iyo waxyaabihii Kenya ka dhacay ayaa iminka bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu kusoo qoray: badda Soomaaliya Allah u naxariisto, saake ayaan indhahayga ku arkay warqadihii lakala saxiixday, ma waxaan ku booday mise waxaad noqotay, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, taasi ayaa cidka isku shareertay, isla markaasina siyaasiyiintii dadka u dhuundaleelo baddayna Soomaaliya ayay faallo adag ka bixiyeen. Ilaa ay hadda ma jirto dowladda Soomaaliya war ka soo baxay oo looga hadlay arrintaasi soo shaac baxday ee Kenya badda Soomaaliya qayb ka mid ahay kala saxiixatay Jubbaland. Waxaase isweydiin leh, sharci ahaan Jubbaland oo dowlad goboleed ahay ma saxiixi kartaa waxyaabo masiiri ah oo qaranka oo dhan talo iyo tusaalo in laga geliyo oo u baahan? Si kastaba ha ahaatee, fadeexadaasi ayaa soo baxday. Axmed Madobe iyo qaybihiisa kale saaxiibada ah ayaa laga yaabaa inay qaybaha ka mid ah Jubbaland badda ku deedsan ay u saxiixeen dowladda Kenya. Si kastaba ha ahaatee, wararkaasi wixii kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan daawada. Dhinaca kale, shirkii lixdii xisbi ee madasha ay ku midoobi lahaayeen hal xisbi oo la baajiyey sababo awgeed, madasha xisbiga qaran ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweynihii la qorsheynayay in ujeedkiisa uu ahaa in lixda xisbi ee ku bahoobay madasha ay ku noqdaan hal xisbi oo leh hal ujeedo siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay madasha oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in guddiga farsamada ay ka kooban tahay lix xubnood ay kala matalaan lixda xisbi, kaasi oo loo saaray isku dubaridka iyo qaabaynta midowga lixda xisbi ee ay ka kooban tahay madasha uu kusoo gabagabeeyo shaqadii loo igmaday muddadii loo qabtay oo ahayd 4-5 ciso. Si kastaba, madasha ayaa sheegtay in daruufaha dalka ka jira awgeed, gaar ahaan cudurka caabuqa 19, dib loo dhigay shirkii ay ku midoobi lahaayeen lixdaasi xisbi. Madashu waxay ku wargelinaysaa ummadda Soomaaliyeed in iyadoo la tixgelinayo duruufaha ka jira dalka ay ku aaday caabuqa 19 dartood in dib loo dhigayo shirweynihii ay isugu imaan lahaayeen hoggaanka lixda xisbi si loo dhammaystiro hawsha xisbiga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha qaran. Madasha ayaa sheegtay inay dib ka soo sheegi doonto xilliga goobta uu ka dhici doono kulanka guud ee xisbiyada ku bahoobay madasha markii ay suurtagal noqoto, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran oo iminka hogaamiya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhammaan ay ku jiraan lix xisbi ayaa waxay doonayaan inay midoobaan, isla markaasina hal xisbi u noqdaan, halkaasi ay kaga soo horjeestaan loolanka Filla Soomaaliya, maadaama laga yaabo Filla Soomaaliya inay aas-aastaan nabad iyo nolol, isla markaasina u noqdo labada xisbi ee ugu weyn oo taariikhda gala, nabad iyo nolol iyo xisbiyadan oo midoobay oo hal xisbi noqdo, isla markaasina iska soo horjeedo uu dalka u noqdo laba xisbi aad ugu waaweyn sida Mareykanka oo kale, isla markaasina ku loolama. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kusoo aaday xilli oo caabuqa 19 ku jiro gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina dib loo dhigay in ay mar kale midoobaan ama ay shirweyne ku baaqaan. Dhinaca kale, dowladda iyo saaxiibada caalamka oo shir heerka sareeya ah ka wada yeeshay arrimaha gudaha ee dalka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa shirkaasi ku duuminayay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre iyo mas-uuliyiin ka socday midowga Afrika, IGAD, qaramada midoobay, midowga Yurub, Turkiga, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa mareegta internetka ku yeeshay kulan heerkiisu sareeya oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya.
kulanka ayaa looga doodayay horumarka ay ku tilaabsatay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka xigxiga ee dib u kaabayaasha dhaqaalaha islamarkaasina iyo iminka xaaladda dalka uu marayo. Mudane Xasan Cali Qeyre wuxuu sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay in dib u habeynta hay-adaha dowladeed, in lagu taagnaado waddada dib u kaabashada dhaqaalaha, in ay lagu guuleysto Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ah, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulanka ayaa ballan qaaday in sii wadayaan taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin si loo gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina dalka uu noqdo mid nabad ahi oo aad loogu baraaray. Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa u mahad celiyey dhammaan intii shirkii online-ka kula qaadatay ee mas-uuliyiinta lahayd. Dhinaca kale, xog kharashka ku baxay diyaaraddii tagtay Jowhar oo ka badan deeqaha caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay, laba mar oo iskadaba noqotay diyaarad geysay Jowhar caafimaad ayaa ka badan qalabka ay siday ijaarkeedii lagu soo ijaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiraba laba jeer ah iyo qalab caafimaad loogu talagalay ka hortagga cudurka caabuqa 19 ee dunida ku faafay oo halis badan geliya adduunka intiisa badan, qalab caafimaad lagu deeqday maamul gobolka Hirshabeelle, islamarkaasina dad aad ula yaabeen diyaarad laba mar iska soo daba laabatay wax aad u yarna siday. Dowladda ayaa agabkaasi caafimaad ka dejisay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, iyadoo ay kasoo baxayaan xog ku saabsan in agabkaasi caafimaad iyo qarashka ku baxay safarka diyaaradda ka dejisay agabkaasi ay aad u kala badan yihiin midaasi oo ka dhigan in kharashka lagu soo kireeyey diyaaradda uu ilaa xad ka badan yahay agabka caafimaad ee loo gudbiyey maamulkaasi. Arrimaha la yaabka leh ayaa noqday in diyaaradda siday agabka caafimaad ay laba jeer ka degtay magaalada Jowhar, iyada oo sida agab yar oo caafimaad midaasi oo sare u sii qaaday kharashka kirada diyaaraddaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa iyagoo laftigeeda arrinkaasi ku noqotay mid la yaab leh, maadaama agabka diyaaradda ay laba jeer ka dejisay magaalada Jowhar ay kasoo qaadi kartay hal mar ma u soo qaadi kartay hal mar uusan ahayn agab badan oo caafimaad ah, maadaama laba mar halkaasi lasoo ijaaray. Agabka caafimaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay Jowhar ayaa la aaminsan yahay inuusan wax badan ka tari doonin dadaalka maamulkaasi kula jiro caabuqa 19 oo maamulkaasi kaga geeriyooday mas-uul sare oo ka tirsan golaha wasiirada, islamarkaasina la sheegay halkaasi in oksijiin la'aan uu geeriyooday. Waxaana xusid mudan in diyaaradda marka labaad ee ay geysay qalabka caafimaad magaalada Jowhar ay siday xubno ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo lagu eedeeyey inay la wareegeen shaqadii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, taasina ay ceeb weyn ku tahay xafiiska Ra'iisul Wasaare Qeyre. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa toddobaadkii hore ku shubtay qasnadda maamulka Hirshabeelle lacag dhan 500,000 oo doolarka Mareykanka oo qayb ka ah 1,000,000 oo dowlad goboleedyada loogu deeqay maamul goboleedyada si ay ula tacaalaan cudurka caabuqa 19, midaasi oo dhowaan dhalisay in magaalada Jowhar uu ka dhasho guux siyaasadeed oo iskhilaafsan iska soo horjeeda mooshino isburinaya. Waxaana magaalada ka bilowday mooshin xilka qaadis ah oo iska soo horjeedo, kuwaasi oo laga kala keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, midaasi oo dhalisay shaki weyn oo laga qabo in lacagtii loo isticmaalayo arrimo siyaasadeed, taasi oo baalmarsan ujeedka maamulka Hirshabeelle loogu deeqay lacagtaasi. Inkasta oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ka bilaabatay waanwaan iyo isku soo jiidjiid dhanka xubnaha iska soo horjeeda ah oo ka wada tirsan maamulka Hirshabeelle oo khilaafka siyaasadeed oo soo kala dhex galay, haddana waxaa weli taagan xiisadda dabada ku hayso maaraynta lacagta ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay la dagaalanka cudurka caabuqa 19 oo inta badan maamulkaasi lagu eedeeyey inay durbaba musuqmaasuqeen, islamarkaasina arrintaasi halis badan dhalisay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo 1,000,000 ugu deeqday dhibaatadii qardho ka dhalatay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag dhan 1,000,000 oo doolarka Mareykanka waxaa ugu deeqday maamulka Puntland, gaar ahaan fatahaadii ka dhalatay magaalada qardho. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shiraac Cabdi ayaa xaqiijiyey in ay guddoomeen adduun lacageed oo dhan 1,000,000 oo doolarka Mareykanka oo ka timid xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mustar Xasan oo u waramay warbaahinta ayaa daboolka ka qaaday in lacagtaasi lagu shubay akoonka dowladda lagu talagalay sidii loogu gargaari lahaa shacabka ku ceyroobay dadka daadkaasi ee qardho ku dhuftay. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in lacagtaasi lagu wareejin doono mid ka mid ahay akoonada laga furay bangiyada gaarka loo leeyahay ee loo sameeyey gurmadka xarunta gargaarka. Waxaa ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka lacagtaasi na soo gaarsiisay in ka badan waa filaynaa
in ayna soo gaarsiiso lana soo gaarsii doonto ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka maaliyadda Puntland. Dhanka kale, qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa lagu faalooday lacagta loogu gurmanayo magaalada taariikhda ah ee Qardho. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dowlad goboleedka Puntland gaarsiisay lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka loogu talagalay gurmadka dadka ay saameysay daadadka magaalada taariikhiga ah ee Qardho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Qeere. Inkastoo hadda xaaladda magaalada Qardho ay tahay mid soo hagaagaysa kadib daadadkii ku dhuftay magaalada, haddana bulshadii ay ku khasaartay daadadkaasi ayaa u baahan xaalada gurmad muuqda. Inta la xaqiijiyey daadadka habeen hore ku dhuftay xaafadaha magaalada Qardho ayaa waxaa ku geeriyooday 6 ruux, halka ay ku hanti beeleen boqolaal qoys, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Qardho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u istaag u muujiyey kaalinta gurmadka shacabka reer Qardho ee maanta u baahan caawinta walaalahooda Soomaaliyeed. Reer Baladweyne ayaa sidoo kale la arkayay shalay ayagoo aad u fara badan, isla markaasina u gurmanaya reer Qardho, halkaasi gargaar caafimaad iyo wax kasta ay u baahan yihiin isku soo aruuriyey, isla markaasina baaqyo culus soo diray maadaama markii hore loo soo gurmaday reer Baladweyne. Markii fatahaadda webiga ay ku dhufatay, si kastaba ha ahaatee iminka ayay ayagana u gurmanayaan reer Qardho. Reer Puntland ayaa warbixinta lagu yiri.